qodobada kale ee wararkeena inu horey ugu sii socone wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ayaa waxa uu qalabka beeraha kala wareegay mid ka mid ah hay'adaha caawiya ama ka shaqeeya horumarinta beeraha sida uu ku soo waramayo wariyahayaga deegaankaasi nooga soo warama Muqtar Xuseen Ilkacsi wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seed ayaa qalab qodal beereed kala wareegay hay'adda FAO muraasibadan lagu kala wareegay qalabka ayaa lagu qabtay hoolka masxafka wasaaradda beeraha waxana muraasibadan lagu kala wareegay qalab qodalka beeraha ayaa waxa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda iyo saraakiil ka tirsan hay'adda FAO waxaana ugu horeeyay madaxaasi ka hadlay saraakiisha hay'adda iyo madaxda wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland maanta waxa farxad weyn noo ah inaan halkan isugu nabadno aan ku wareejino wasaaradda beeraha wax yar oo aad u yar oo kamid ah waxyaabaha tirada badan ee wasiirka wasaaradda beeruhu ka codsaday in laga fuliyo waddanka qorshe ahaan mashaariic badan ayaan la wadnaa wasaaradda beeraha horumarinta beeraha oo aanu runtii wada leenahay wada shaqeyn aad u wanaagsan mahadnaq ballaaran jeedinayaa wada shaqeynta fiican ee wasiirka wasaaradda beeraha iyo sida fiican ee uu noogu hogaaminayo agriculture is one of the main sources of the livelihood in Somaliland the main constraint in agricultural development and productivity in Somaliland is the availability and the reliability of water runtii sharaf weyn baa ii tahay inaan maanta aan ka idhaahdo kalmadeeda FAO oo aanu xiriir dhow wada leenay run ahaantii wasaaradda horumarintana waxyaabo badan ka caawisa mashruucan spade irrigation ka maanta aanu halkan isugu nimi waxa uu kaloo ka socdaa gebiley oo la dhoobo qaaday shan dam waxaana iminka gacanta lagu hayaa shan ceel waxaasoo dhan waxa weeye waxaa loo sameynayaa qaybtani sidii loo heli lahaa biyo ku filan si wax soo saarka horo loogu mariyo runtii maanta waxaynu iskugu nimidnay inaynu xafladan aynu soo agaasinay inaynu hay-adda FAO oo runtii aanu wada shaqeyn aad u wanaagsan leenahay inaynu kala wareegno afar cagaf oo remote-ka ugu nagu dhan yahay oo hadalkiisa inay dabadda inoo taagan yihiin afarta cagaf oo runtii aan ugu talagalnay inay naga caawin doonaan wax soo saarka dalka oo aanu rabno inaan halkii hore horowgayo si tallaabsano waxyaabahan dibadda inooga imanaya siirka imanaya si aanu ka hadba uga maarino wasaaraddu waxay horow qaaday tallaabo ah inaan siirkii nagu samaysan karno sidaad ogtiinad hay-adda FAO oo qaybtan weliba la waaxda la yiraahdo Soomaa siirka ayaa waxay ku hawlan tahay sidii siirka dalka aynu halkiisa ugu socon lahayn waddanku u yeelan lahaa kayd siir si aan uga baxno waxa dibadda inooga imanaya taana waxa naga caawisa hay-adda FAO oo logtiyo legacy weliba lambar 1 ka yahay oo aan runtii aad iyo aad runtii ugu mahadcelinayo guuay roobka bilaabmay waxaan kula dardaamayaa dhammaan reer Soomaaliland dadka beeraleyda ama noqoto khudaarta ama ay geedgaabka ama noqoto wax soo saarka dalka in iminka wixii ka dambeeya loo diyaar garoobo si wax soo saarka loo kordhinaya maadaama waqti roobaad ay ku jirno annaguna wasaar beeraha waxaanu diyaar u nahay inaanu caawino dadkayga beeraleyda oo aan iskala taagno waxaan ku dardaarayaa dadka beeraleyda inayna isticmaalin dawooyinka ay inta badan u isticmaalaan carrada ilaa ay wasaaradda beeraha la soo xidhiiraan waayo waxay jirta waax u diyaara oo baabuurtoodii iyo shaqaalooga haysata oo ay markay la soo xidhiiraan ee ay rabaan inay qofku inuu beertiisa wax ku sameeyo hadduu rabo waa inuu talada soo weydiiyo wasaaradda beeraha si aan uga caawino annagu waxaan muxuu ahaaye bacriminta ciidda si aan uga caawino qalabkan ayaa ka qayb qaadan doonaa wax soo saarka dalka iyo sidoo kale kobaca beeraha Soomaaliland Muqtar Xuseen Cumar CNN Somali TV Hargeysa.